ay gabdho buug i qalin soo qabsada marab taaninkaaga batuul ku soo inuu ka fiirinin ya khadija quxooti san hatta inuu u fiirinin khadija quxooti lugu dhaadheer ay qabtaa moqtaay ah bibi awayn fudadeed ma aragtay diriska mar walba saanu socod baawka hatta inuu jijibi wax yar ugu dhiman marabta wax hastan in laga joojiyo adan kula hadlooya faadum khadijo عشاق بتقول كوسي بيبي اواي مام الفنتيال بدنا كجيران وانا عمل يعني انا عمل وابدنين وقت هيك مردو تيم انا يشتوى نمبر 1 منك هذا دار بتت انه ويليجي سنا كلا فيرنين والله ام سيريس او ويليجي سكودي نا كلا ان روا او ادي انه كو عابدو او هوش انه كو خوانا ادو ويدي سنين كو عابنا بيبي معان كو خبتا او كلها مركو شخك امادو نمبر 1 انت معا وسريرته نمبر 1 مر ولب اورا وحاضر انليس امول تهي حامله تهي اجرنتاي وات ايفر ريزن هدا هاي ست الريزن هدا هاي سنين نمبر 1 كديك سريرتي سا والله وبالله اوتلايني كاسيتي نا كلمه دم عايبه باقول يا شيس ايفر بو عايبه نين ناكل دم عاي وانين باقول يا شيس عليس اه استغفر الله R18 ya ana idin sheego yaabo this video abaanu ku soo qoraa mahala dhaha sariirtana ma aha lay bas you know see bas ka fan santim dadkana way ogeyna hada ilbaxa lay ma milyoon sheekadeed iyo dabac asar ma sameeyneeno you know shushutay babbadal habaaji ku dar fil fil madow sometimes magac kale xitaa isku soo bixi ya sometimes aso filaneen waqtiyash u filaneen amal u dhoya maanta tuesday way wednesday way wala sayxanaale wallahi ashaad ada kula hadlooya mar dhaw lagu furraba ninkaag labadan bir xaq uga gambano uga haye caawa shidan kula yaa aso filaneen hadii ever laga soo dhiga hata banaanka maanta soo buxsamay hadu ku arko is arfi diraa qafif soo gasho registinka xaq iska dhig meeshan ku dhameeyni shootada ibisbaaska meesha soo ku ekeeni oh my god i think wax yar diiban ka hadli ilaahay yaqsi cunto diisa ku soo hartay anaga cunto always number 2 aan ka dhignaa by the way cunto number 3 waay number 2 maxaa waay muqtaa ninka oo naag kale wiligiis ka fiirineeni oo ku jeclaanay oo hooshana ku qabanay ku caawina adi ilmaha adoo weydiisanin wax walba kula sameeynaa shaqana ku soo shaqeynaa ya number 2 cunto ma aha waajibkiisa waajibkiisa inaa ka naxda waa inaa naqtaa naagta markii $100 la siiyo oo la dhaw baby ku soo adeeg labaatan ka soo haro asiga anta ka saar ninkaas waqufushay ninka maalkiisa kana xadid oo wiil adi asi ugu sii dartid waqufushay maalkiisa xoolihiisa naftiisa baaquliyashiisa mooskiisa qalbigiisa adaa iska le because sariirta haadara u tahay حواجي في في المذوق بسباس اللي من انا ما كهل ما موسد اليست بيجي هالمر يي اي نو قبله هول واي هرتي هول وو ايدينا لاي ددكي هوري ربادي اهايم تونياش هرتي هول وو اياشي انك مخل جير معنا نين هازبن شقه واي اذن شقه مرتين وعرفتي لكن انا كوين عمل اذن كدغو او هول نين اذن قبطو شقن اذن سو شقيو اوكي إذن كنا شقيا حواجي اللي مدنانا هاي المامين مقع كلاني اسكو بيح درع خفيفنا هاي المامين جيب كيسا نكنح جيب كيسا كنح واح انا كدر تدمع هاي واحك قاذني the first 5 years of marriage especially guys والله بالله number 3